aan ku bilaabay warar kala duwan ayaa laga helayaa dagaal iyo sidoo kale duqeymo ka dhacay qayb ka mid ah gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya. Saacadihii u dambeeyay diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa la sheegay in duqeymo ay ka fuliyeen deegaanada degmooyin hoos yimaada degmooyinka Ceel Waaq iyo Baar Dheer oo labadaba ka tirsan gobolka Gedo. Duqeynta koowaad ayaa la sheegay inay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Caws Qurun oo 76 kilomitir dhinaca bari kaga beegan degmada Ceel Waaq, waxaana la sheegay in halkaasi lagu beegsaday dad shacab halkaasi ku sugnaa. Sargaal sare oo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo ku sugan nawaaxiga meelaha ay duqeymahan ka dhaceen ayaa idaacadda Simbo wuxuu u sheegay in diyaaradaha ay iga shakisan yihiin in laga leeyahay dalka Kenya ay duqeymahan fuliyeen, isagoo sheegay in waxyeelada ugu badan ay soo gaartay dad rayid ah oo halkaasi ku sugnaa. Wuxuu sheegay sidoo kale in dhowr jeer oo hore diyaaradahan ay shalay ilaa iyo daraadba ay dul heehaabayeen deegaanka Caws Qurun oo marmarka qaar ay yimaadaan sida ay wararku tilmaamayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale jirta in duqeymahan la sheegay in ay waxyeelo ka soo gaartay dad xoolo dhaqata ah ama dad reer guura ah oo ku sugnaa deegaanka Caws Qurun oo ah deegaanka ka mid ah deegaamada ay duqeymahan ka dhaceen. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer hore lagu eedeeyay in duqeymo aan loo aabayeelin ay ka fuliyaan qaybo ka mid ah Koonfurta Soomaaliya, siiba deegaano iyo degmooyin hoos yimaada qaybo ka mid ah gobolka Gedo oo la sheego in inta badan diyaaradaha dagaalka Kenya ay duqeymo ka fuliyaan. Isku dayo badan ayaa la sameeyay in aan la xiriirno saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, maamulka degmada iyo sidoo kale kan gobolka Gedo si aan arrintan wax uga weydiino, balse waxa ay sheegeen in duqeymahan ay jiraan, balse wixii tafaasiil ay soo kordha ay dib ka soo sheegi doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaan ilaa hadda wax war ka soo saarin duqeymahan xalay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Gedo, siiba deegaano iyo degmooyin hoos yimaada degmooyinka Baar Dheer iyo Gedo. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in cudurka ilmo aragtada ah ee coronavirus uu dad horle ku soo ritay Muqdisho. Maxamuud Nuur Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee caabuqa coronavirus ka gudaha Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay in hadda ay korortay tirada dadka laga helay cudurka coronavirus ee gudaha Soomaaliya. Warbixinta maalinlaha ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hadda tirada dadka qaba cudurka COVID-19 inuu gaarayo 1400. Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo-Fawzia Abiikar Nuur ayaa ka warbixisay warbixinta maalinlaha ah ee looga hadlo caabuqa ee coronaviruska. 4 case oo ah positive waxaa la baaray 123, waxaana la helay 34 case oo positive ah. Waxaa rag ah 12, waxaa haweena 13. Waxay cases-kaas waxaa laga kala helay Banaadir oo 14, Somaliland oo 18, iyo 2 case oo ah Hirshabeelle. Da'da dadka ay laga helay u dhaxeysa waxa waa 20 ilaa 39, waa 64, 40 ilaa 59, waa 27, 60 iyo ka sareeyana waxa waaye 99%. 20 wax ka yar waa eber maanta. Tirada guud ee dadka laga helay waxay isu gaaraysaa 1455. Waxaa hal qofood ku geeriyooday Somaliland, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashadana waxay isu tegaysaa 107. Waxaa ka bogsooday 11 qofood. Tirada bogsootayna waa Ilaahay mahadiis, waxay isugu tegaysaa 163. Hadalkan wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Marwo-Fawzia Abiikar Nuur ayaa waxay ku sheegtay in xilligan uusan jirin ee foojignaan ay sameynayaan dadka maadaama cudurka la sheegay inuu ay dadku kala qaadaan. Khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa gaaray meeshii ugu xumayd iyadoo kulamo arrinka lagu xalinayo xalay mar kale ay ka dhaceen caasimada Puntland ee Garoowe. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Crash ayay hadda arrintu ka dhex tolan tahay, waxaana jirta in labada mas'uul dhowr jeer hore sidan oo kale isku qabteen.
خلاف كان هدا دبدا يمد ايا وحا وكبل لو دي حلك قادس ومدحوينها بنتلان كسمي كحوغين كا تليها عيدا مدى الى لدى قار كاهي مدحتو يدا بنتلان ارن كاسو لشيغي انو كعرو دي مدحوين كحوغين كا بنتلان ما دام صاحب دو ايا هايان شخصي حلك لغا قادي داني ايا وحا وشيغي ان وصعون ايا امركي سو ما داما او بنتلان كيهي مدحويني هالكا كراشنا او كوان دعون ايو ان وحيا وادا تشي اه لابدو دباي كدحيسو ودياشا دغن كارير بنتلان ايا ارنتان او تفحيتي وحا ينا دادال او غلين سيدي لو حالين لها هبين هورا ايا حاليبا مدحتو يدا بنتلان وحا كدعي كولمال دونو ايو ان ارنتان لو حاليو وده دقاميد كميدا وده ياشا رير بنتلان ايو كولان كان كاقيب غالي بلسا ايدي ده اينان عود كيسايا مقل يوسين مقعي سبا ديك سدو ايا وحو ايشيغي ان داني او وليدي داني هاي ان او حلك مركاسي ودا ايو تاليه حلك لغا قادي هالك كراشنا او دون ايو ان او دور جرو هوري وحا وده تشا او كلاسا مين تلابوين دوره او قادي هوري ايا اسكوو قبتين لبدا مسول ارما لا حريرا golaha wasiirada siiba kuwa laga soo xulayo gobolada Sool iyo Cayn arrimaha la xiriira sida loo la macaamilayo Soomaaliland oo dagaal uu kala dhaxeeyo Puntland arrinta dawladda federaalka dhaqaalaha Puntland arrimaha ciidamada iyo waxyaabo kale ayaa la sheegay in labadan mas'uul ay isku mandhaafeen waxaa jirta iyaduna sidoo kale warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in labada mas'uul hadii khilaafkoodu uu sii daba dheeraado ay dhici karto in labadood midkood uu meesha ka baxo ila wareedii lagu kalsoon yahay idaacadda Simba waxay u sheegeen in ku xigeenka madaxweynaha Puntland uu taageero buuxda ka haysto dhammaan xildhibaanada Puntland waxaana adag sida ay wararku tilmaamayaan in hadii arrintu ay muushin gaarto ay adag tahay in crash meesha uu ka baxo sidoo kale waxaa jirta in aan iyana soo xiganeyno siyaasiyiin ku sugan magaalada Garoow ee kuwaas oo iyana inoo sheegay in madaxweynaha Puntland uu haatan doonayo inuu meesha ka saaro crash sidii tii ku dhacday oo kale Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in dagaal beeleedyada ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanada Soomaaliland ay kaga baxday lacag aad u tiro badan 18 May oo shalay laga xusay deegaanada Soomaaliland mar uu khudbad dheer ka jeedinayay magaalada Hargeysa ayuu sheegay in adduun lacagyada oo dhan 9.7 milyan oo dollar iyo ka badanba ay maamulkiisa kaga baxday dagaal beeleedyadaas iyo sidoo loo xalin lahaa wuxuu sheegay in dhaqaalaha ugu badan haba yaraatay aysan ka helin beesha caalamka iyo dowladaha taageera dowladda Soomaaliya balse dhaqaalahan ay hayeen kuwa ay iska soo ururiyaan shacabka reer Puntland sida loo xaliyo tabashooyinka beelaha qaar ee Soomaaliland haddana waxa dhacda maalin walba beelo isugu dhaca gobol isku qabsado oo ah beer iyo barkad iyo wax la mid ah waxa naga dhintay boqolaal qof laga soo dhameeyay waxa ku burburay hanti badan dad badan baa ku barakacay haddii dagaalada raadiso oo si walba u xadhoon baadhana waxaan sagar ka biirsan ma ku dheerada ku leeyahay oo dadka ku barakacay oo dhaqaale inuu burburiyo waxyaalaha dhaqaaleena culayska badan ku haya waxa kamid ah isku dhaca beelaha iyo hawlgallada labada sanado u dambeeyay wax la yaab leh inaga oo dal soo koraya oo horumar doonaya waxa inaga baxay dagaal beelado aan lagu gurmanayo ee kolba barkad iyo beer iyo waxaan ka weyn la isku dirayo 9 milyan oo dollar $9 million baa inaga baxay dhexdhexaadi iyo u gurmad iyo kala qabashada beelaha laba sano u dambeeyay imse iskuul baynu hore silahay caafimaad baynu baahanahay biyo baynu baahanahay wax alliyo waxa la isku diray la garanays markuu dadku la laayo ee la barakaco ee la burburaa la oraya walaalayaal ka heshiin oo xal dhalaal ka noqon Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland u diyaar garowga maalmaha kooban ee naga xigta ciidul fidriga ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed wariyaha idaacadda Simba ee Koonfur Galbeed Cabdi Casiis wa Cabdullaahi Xidig ayaa warkan noo soo diray ayadoo ay maalmo kooban naga xigaan maalinta ciidul fidriga oo ah maalin ku weyn ummadda Islaamka ayaa suuqyada magaalada Baydhabo waxaa si weyn looga dareemayaa oo diyaar garowga maalinta damaashaadka ciidul fidriga suuqyada noocyadooda kala duwan oo ku yaala magaalada Baydhabo waxaa xilligan soo buux dhaafiyay haween dhalinyaro iyo caruur kuwa oo ka adeeganaya suuqyada magaalada Baydhabo sidii ay damaashaadka maalinta farxadda ciida ay uga qayb qaadan lahaayeen
Radio Simba oo booqday goobaha sida gaarka ah dadka u soo buuxdhaafiyeen ee suuqyada magaalada Baydhabo ayaan waxaanu ka wareysanay dareenkooda iyo sida ay uga diyaar garoobayaan maalinta farxadda ee Eidal Fadriga. Ogar asbu suuq sarafnaa suuq weyn sarafnaa waxaan saas oo kale walaal saado si alaab fashion saadi walaal sagalay walaal aad tamaasha leenka suuq qabad isku jirta alaabti bun ko yahay ma jiditeen isku hayreeno corona ferid walaal udur la sheeyo ilaahay sheeray.